garatsiinta aadan guursan hagaha guurdoonka iyo wehelka lamaanaha waa buug 10 sano oo cilmi baaris iyo khibrad iyo waayo aragnimo lagu soo ururiyay buugan waa buug mubaarak haddu qoray waxaan soo bixi doonaa sabtigeena ku soo socdo lagu soo bandhigi doona wadanka turkiga waxaan ku hubaa geey kasto joogtaba waa ki garaadkaaga kubcin lahaa kuguna kaalmayn lahaa sidii aad u dhisi lahayd qoys qurux badan haddaad isleedahay guurkaygi gabalku u dhaca xaquusane bal gadgadoonka mawjaduhu intaysan kula tegin gacanta ku dhig garaadso intaadan guursan hagaha guurdoonka iyo wehelka lamaanaha dabahan buuggan wuxuu kaaga jawaabi doonaa su'aalo fara badan oo haasaawaha iyo dhinaca qoyska intaba la xiriirood in badan laga yaabo raadinaysay jawaabtooda waxaana in yar cutubyadiisa ka mid ah haddaan ku yar iftiimiye kaga dhargi doontaa haasaawihii hore isa soo jiidashada hadafaynta haasaawaha maanta qalbigaaga raac marxaladda malabka buuxinta baahida gogosha bangiga jacaylka isxaqiraadda aamusinada dheer shakiga badan jacaylkuma dareenbaa mise waa ficil buuggan bandhigiis ugu horey waxaa lagu qaban doonaa waddanka turkiga gaar ahaan istanbul sabtigeena kusoo socdo taariikhdu ay ku aadan tahay 4 Sebtembar 2021 markay saacaddu tahay 7 fiidnimo haddaba ha mogaan habeenka sabtiga taasood nasiib u heli doontid in qoraagu uu buugga gacantiisa kugu saxiixo haddii aadan turkiga joogin waxaad ka dalban kartaa mubaarakhaadi.com